Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal halkani waa TV-ga CNN kuna soo dhawaada warka fiidnimo idin kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga waa Cabdi Raxmaan Yusuf ayaa in la socodsiinayo qodobada aad ku maqli doontaan warkeena fiidnimada waxa kamid ah. Dibadbaxyo rabshado wato ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare oo maanta daahfuray kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Ra'iisul wasaare qeyde mataliyaha ciidamada qalabka sida. intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu dhawrka roon haatan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo noqod wanaagsan daawadayaal xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay awoodaha tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidamada Soomaaliya wariye Saciid Raaga ayaa warbixintan oo faahfaahsan inoo eegay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa la wareegay howlaha tirakoobka iyo dib u habaynta ciidamada oo toddobaadii uu jahwareer badan ka taagnaa kadib markii ay gadood sameeyeen ciidamada ka tirsan xoogga dalka talaabooyinka lagu tirakoobay ciidamada ayaa durba ka dhashay qeyladaan kadib markii uu hakaday mushaarkii ciidamada iyo raashinkii ciidamada waxana taasi keentay ciidamo badan ay ka soo baxaan difaacyadooda iyagoo ku andacoonay in ay mushaar iyo xuquuqdaba helin muddo 4 bilood ah arrimaha ugu waaweyn ee taagan ayaa ah qaabka ay u socoto diiwaan gelinta ciidamada iyadoo su'aalo badan ka yimaadeen waxa xilligan ku soo beegay waxaan u dhaaranay inaan difaacno soo diinteena maaha waxaan idin sheegayaa hadaa dhimataan waxaad tihiin xaqudir mujaahidiin baad tihiin idinka maantaad baxaysaan insha Allah waxaan idin rajaynayaa gul waxaan idin rajaynayaa gul waxaan idin rajaynayaa gul Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato Madaxweyne Farmaajo oo labadii sano ee la soo dhaafay ku guda jiray hawlaha dib u habaynta ciidamada dhowr jeerna saldhigtay xarunta wasaaradda Gaashaandhigga si uu dib ugu qaabeeyo ciidamada qalabka sida ayaa culaysyo badan oo gudaha iyo dibadda ka soo wajaheen Madaxweyne Farmaajo oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayna hoos tagaan dhammaan taliyaha ciidamada ayaa ku adkaatay hawlaha dib u habaynta iyo dib u diska ciidamada ila wareedyo muhiim ah ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday in hawlaha ciidamada uu ku wareejiyo ra'iisul wasaare Khayr maadaama dhowr caqabado uu kala kulmay ilaha muhiimka ah ayaa sheegay in madaxweynaha lagu la taliyay in arimaha ciidamada uu u daayo ciidamada si aanay eed uga imaanin hadii uu wajaho maadaama ciidamada ugu badan ee ku sugan Muqdisho iyo labada shabeelle ay ka soo jeedaan beelo gaar ah sidoo kale beesha caalamka ayaa iyana door biday in hawsha dib u habaynta ciidamada uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha arrimahan oo dhan waxay keeneen in ra'iisul wasaare Khayr iyo xukuumadiisa ay gacanta la galaan arrimaha ciidamada waxaana si toos ah uga shaqeynaya wasaaradda amniga maaliyadda gaashaandhigga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha diiwaan gelinta ciidamada oo ahayd arinta ugu adag ee horta la dawladda ayaa hadda gabagabo ku dhow waxaana qorshaha dib u habaynta ciidamada ee uu wada ra'iisul wasaare Khayr soo dhaweeyay beesha caalamka iyadoo faahfaahin laga sugayo inuu ka bixiyo shirar ka dhacaya horaanta bishan magaalada Washington ee dalka Mareykanka kulanka golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale baaqday iyadoo ay jiraan isqabqabsi u dhaxeeya golaha baarlamaanka wariye Sameer Cabdirsaaq oo Muqdisho inooga soo warramay ayaa warbixintan inoo eegay xilli maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu waday in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulankii labaad kalfadhiga shanaad ee golaha
هسيشو بغضي مانتا حلي بانادا قولها الشعب كايا ساكا وحالقور قليين كولان كيمانتا ويسنينا إلا قوم مدل سناو باقضي سلامركان أو باقضي سببا حقي جن كورم كاو جيسا وكولان كي لباد يتطوات كان أي لان لهايين حلي بانادا قولها الشعب كبار لمن كفدرال كالسوماليا وباقضو تاني مركي مدحوينة جنوريد فدرال كالسوماليا محمد عبدالله محمد فرماجو أربعة دي لصور دافة وصير رسمي أو دافة ريك الفادي كالشنادي قولها الشعب كا أجندها كولان كمانتا ياها لبق ضبو كلاه هذا الجيدين تقدميها قلها شعب كبرلمان كفدرال كصوماليا محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن إيو ربحين تقودي قد بويقيس الدستوركا باقشادة كولان كاللباد كالفاديق الشنادي قلها شعب كايا سلكا كوهايا كلا ركتي دوناشا سوكا لدحق الشيح اللي بناد قلها شعب كبرلمان كفدرال كصوماليا كوا أو قاركود شيغي إن حليا دا قلها شعب كبرلمان كفدرال كصوماليا كل مدو دقاري قد دو ديان رما حساسيا أي حل بانادا قيبتك لا حكومة دوهو قامي رئيس الوزارة حسن علي قيري كولان كاسي كما قنادان اسلامر كان السواب أيونو قطعين كولان كاسي هو باقدو سمير عبد الرزاق عمر ورارك التلفزيون كاسي يعني مقالد عاصمة مقديش مهسنة سمير قوان لغوما منو عاي استعمال كبعاها يا كهري قلي قار كمدا دلك سيدان قربحين تاني ونغسا ديري وريهين محمد عبد البوطان ونغسا ورما قبل كحيبتي مقالد منباس كوان كان كسو بحي دولادة دالكاني كانيا غارهان نهاية دو قابلسان مارينتا ديغان كا اينيما ايا واحو مقضاينو يهي مدها تندغان غلاي كدي مركي لشاعيي ان بيشن ابريل كودي دو دغان غلايو كوان كاني لغو منوعي استعمالي دا باعان عصبي هوري لوغو بدلي بعيه مدوباء هوري لو منوعي يهدون او مقبايها عالمي جي سياني قار كمي دغان اعتدى مغالا دا مباسا ايا غور بحيين قوان كان سيدي واركان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيق وحال الله الرحمة محمد حاشي وحاكونو لي وحانا شقا داتكم كنو لمنباسة كشقا يستسوق وين منباسة لبك نقو وين او حد نسوق علي وحاكمد باعيه او نولدي دولي ربعيه لغو ما شقين كارو وحكال عنكو شقين مهينو دولدي نحن بدا باعها سمانتا او قدام بيسو ممنوع ووقت دام ما صوب حيسو marka waxa anaga aan ku qabsan karno ma jirto dadkii haday imaadaan customki wax loogu ridaayo ma laha customka maxaa leedahay keenna faraqa ku guriday ma dhigi kartaa lacag qaadatay in waa tahay in wili waxaan ku jirnaa suuqa marketiga ee magaalada Mombasa in waxana fikirkooda ka dhiibanaya mamnuuca bacda aanta lagu sameeyay cusub qaar kamid ah dadka kan xastada suuqa ku sugan in walaal magacaada bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la Abdul Qadir Maxamed Warsame waxaan ahay ganacsatada ku nool Mombasa waxa dhibaato naga haysta arrimaha bacdan aan kana marka anaga waxa way dadku waxaanay bacda dadku ugu shubo customka bacda hadii la joojiyo customka wax lagu shubo ma lahan sababtoo ah bacdan kale aad ay qafiif tahay hadii roobi maada xataa way halaabaysa marka waxa weeye waxaan codsanaynaa in arinta laga laabto pamangina radwa banawaz maano bitonyo mene mwenye imara daima supply company nimeshangaa kuwa mevuka marufuku na hatujui kama vile mevuka marufuku hatujui tutauza nini mane kwa mfano kama mimi niko na soko kubwa na sisi tutapeleka wapi wallahi waxaan jeclaan leh horta dawladdu waa baqlo u dirlaane baqa ha baqas u dirleen waxa jeclaan leh inay muddo ku darto 15 20 waxay noqonaysa ay dadka stoogo dhameeyaan saasa jeclaan leh magacayga waxa la yiraahdaa Adeer Cabdullaahi Muhammad Cab fikirkayga bacda loo mamnuuc Adeer aad baan uga xumahay waayo anaga dad waxaan nahay ganacsata ah oo alaabta waxaan dad ugu ridno customka ayaan dooneyna dawladda maalin kasta shaani hor labay keenaysa mar bac baa la joojiyay mar mufuka la joojiyay maalin dambe maxay rabtaa inay joojiso wixii la cun lahaa miya marka arinta aad baan uga xumnahay aniga ma mid cusub ay noo haysa marka dawladdayda oo ay noo keenaysa bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa maxamuud umar aways kuna sugan magaalada Mombasa waxaan ahay ganacsada kabaha iyo rikoorada hadaan ka hadlo in arinta khusaysa bacda bacda maadaama dawladdu ay joojisay waa dawladdeeni kulay anaga dawladda waxaan ka sugaynaa inay mid kale noogu bedesho bacda waxaa igu dambeysay 3 berikoor maadaama ay dhamaadeen hadaan ku soo dari lahaana dawladdu waa joojisay kulay hadda macnaha waxaan u dhow jornaalna dadka ugu xirno jornaalka aan u dhow jornaalka ugu xirnaa inkastoo aan ka rajaynayno dawladda inay soo saarto mid kale ka duwan qaar ka mid ah ganacsada aan la kulanay ayaa waxa ay qabaan fikir ah in dawladdu waqtiga ay qabatay uu ahaa mid aad u kooban loona baahnaa in muddo ugu yaraan 3 bilood ay qabato si suuq looga saaro loogana dhameeyo bacahaasi oo container-a oo yaala gobolada kala gedisan ee dalka walaahi go'aanka dawladdu qaadatay kolay waa waxay iyadu
مهم آه مركب وحيد دولة مهم آه قادة واقو خصبنا هنا قادنا نجنا والسو حنش إعلان لها هنا إيه وحيد لو بدل لها هنا نلاقي أنا ما دام عن جنا حسيتنا هاي ذاتكي جعنت أمجلين كر علابتي قفل بوح كله يبيع كسوري تي هرا لبنا ذي تنوى لبنا ذي لكن وحيد لو بدل لها هنا الديار نوي هنا هذا نوكي نام بعد أنا غفر حسنان لها دنبيلها راشينك إيه قطرد إيه لو قاتا در لغو مريض قفنا الدنبيل در أسوق هذا الماي وقدرت إيو هايت راشينك وحياها هذا الدنبيل شو لغو استعماله مركب بعب ومهم بعين له ما جاي جوا اسمها علي محمد اسمها ما أنت وحلا من وعي بعيه ولا من وعي إن ودن كل استعمال جري هذا كسوق لي هان جنا عصات هاي والجوان كسيارته أو أركا دولة وحي جوان سوجي دي سوا كوكا وكوكا نعسنا هاي way ayaga wax walba naga og ayaga wadanka dhaqaalihiisi wax walba og marka bacahana ee walba wax faa'iido kuma qabin waan gadan jirnay marka fashion waa Mombasa waana markiti anaga dukaanka waxa jirtay markii nolo sheegay bacayaasha hor aan u isticmaal jirnay nolo dhahay dawladdu way diiday waxaana dhayn bacayaashan kale oo isticmaali kartan oo na kuwi hore aheen marka haddana waxa la sheegay in bacayaashan kale hadda aan isticmaaleyna la diiday sidii kuwi hore oo kale go'aankan ayaa wax weeyahay mid hirgalay haatan iyaduna dadka ganacsada ee magaalada Mombasa ku dhaqan ay qabaan fikirka ah amar dowle mudeec ninkii diidana dabal maxamed abd bootan telefishinka caalamiga ah CNN magaalada Mombasa bahsanid maxamed abd bootan tartanka orodka iskuulada ayaa lagu qabtay magaalada Garissa kaas oo ay ka soo qayb galeen iskuulo badan wariye abd farax shire oo Garissa inooga soo waraba ayaa warbixintan halkaas inooga soo diray waxa magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ka bilaabmay tartanka ciyaaraha orodka ee sanad walba loo qabto iskuulada degmooyinka deegaanka tartankan ayaa waxa ka soo qayb galay dugsiyada hoose dhexe ee todobada degmada deegaanka kooda ku soo guuleysta tartanka noocan oo kale oo lagu qabto heer degmo gudoomiyaha maamulaya barnaamijka tartanka ciyaaraha orodka ee dugsiyada Garissa ayaa nooga warbixiyay waxa uu tartanka ku saabsan yahay iyo sida ay dugsiyadani uga qayb galaan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacayga waa Axmed Deeqow Muhad. Gudoomiyaha ciyaaraha iskuulada primary ee county ee Garissa baan ahay. Maanta meeshan waxaa ka jirta tartan baa ka jirta. Tartan oo sub county todobada ahaayeen oo Garissa iskuulo imaanayaan. ilmaha primariga orodkan ku tartamayaan mashruucan muddo buu soo socday inta sanadkan iskuulada aan furnay bilowdeen ilmaha way soo tartamayn ilaa ay sub county hooday ku soo wada tartamayn markaas kadib waxay iskugu imaadeen Garissa county maanta muddo laba beri maanta iyo beri ayuu socon doonaa haddii ilaahay karaa noqdo ilmahan meesha iskugu imaadeen waa kuwii soo shindeeyeen nambarka koowaad iyo nambarka labaad galeen sub county hooda haddana maxaan isku imaanay inay tartamaan waan qaadaynaa ilaahay ilaahow haddana meeshana ka gudbayna anagoo gobolka ka qayb galayno Garissa county Mandera baan tiimka u qaadayna Mandera marka aan tagna haddana tartanka uu sii dhici doonaa waxaan u gudbaynaa haddana Kakamega oo Kenyada kale la soo tartamayna mashruuc horaan socday oo sanad walba aan qabanno weyn fasalka u hore sanad walba ciyaaraha orodkan sameyna fasalka labaadna maxaan sameynaa ambiirada ilmaha ciyaaraha maan sameynaa muhiimadda uu leeyahay waxa weeyaan waad u malayn kartaa todoba sub county intaas oo ilmo iskaga keenay sub county walba ilaa 100 canug bay keeneen 700 canug baan meel ku xareynay 300 iyo konton oo gabdho ah 300 iyo konton oo wiilal ah macallimiintoodii oo min 3 macallin baa la socdaan isdhexgalka iyo bulshada iyo wada noolaashadaasa muhiimka meeshan ka ah sporting activities kan maxay sameeyaan maaragta national unity waxa la dhiibay dhisan waad fahmi kartaa ilmaha marka in laga qaado wajeer iyo Mandera iyo ay iskugu tagaan isdhexgalkooda muhiim buu u yahay waxyaalo fara badan oo inta ay ku fahmaynin bay xaq helayn kenyada hoose markaan u sii qaadno casharadii waxaa sidoo kale dareenkooda ay la wadaagay qaar ka mid ah ardaydani ay ku guuleystay kaalmaha hore ee tartanka Was 5000 walking race
tartankani ayaa waxaa ka soo qayb gala dadweynaha reer Garissa oo soo buux dhaafiyay garoonka Garissa Primary si ay taageero ugu muujiyaan ardayda, waxaana isla markaasi ardayda ku guuleysta tartanka ay u gudbayaan ciyaaraha orodka ee heer gobol, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Garissa. Mahadsanid Cabdi Faarax. ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaa idiin haynaa sheeko aad u xiiso badan oo ay ku nooshahay waa xaaladda nololeed ee gabar kalkaalisa ah oo ku nool magaalada Qasa Wariye. Ansal Xuseen Qoor Dheere ayaa warbixinta inoo diyaarisay. maalin kasta waxaan kacaa 5:00 subaxnimo, wejiga ayaan dhaqdaa, waana cadaydaa, waxaan cabaa koob kafeya ama shaah. waxaan ahay madaxa kalkaaliyaasha qaybta hematology ee isbitaalka Shifa ee magaalada Qasa. waxaan halkan ka shaqaynayay muddo 3 sano. waqtiyadii dagaalada maalin kasta waan shaqayn jiray, iyadoo ay weliba waqtiyada qaar khatar ahaayeen iyo cabsi aad u badan, xataa argagax ayaan ku shaqayn jiray. intaan tago xarunta shaqada waxay igu qaadan jirtay 40 daqiiqo, iyadoo ay dhacayaan duqeymo, dhawaaqa rasaasta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dusheenna heehaabaya. 7 sano u dambeysay, Qasa waxaa jiray dagaalo 3 geesood ah oo Israa'iil garoodeyn ka ahayd. lama aamini karin marka loo eego waaxda jira ee shaqooyin aad u badan iyo cadaadis badan oo nagu imanayay. dhaawacyo iyo dad dhintay ayaa iska daba imanayay isbitaalka. dadku waxay ka imanayeen guryahooda iyagoo isbitaalka gabaad u ahaa. waxaa waqtiyada badankooda halkan soo buux dhaafiya dadka dhaawaca ah. 3 sano u dambeysay, halkan waxaa ku soo ururayay bukaanada qaba cudurka kansarka. bukaankan inoo muuqda waxa uu qabaa cudurka leukemia, waanan ka daaweynaynaa. dhakhtarku wuxuu haatan qorayaa warbixino qoraysa in uu bukaankan u doonayo inuu howlgallo qalliina oo dibadda ah, waxayna ay haatan dibadda loo qaado isaga oo tusaya ogolaanshaha arrintan la xiriira. ma jeclin haddii aynu dhakhaatiir nahay inaynu u muujino bukaanka in wax daawo ah loo heli karin. marka loo eego marinka Qasa, waa arrin aad u yar inay haweenay rag kale ay kalkaaliyaasha u noqoto maamule. maxaad u malayn lahayd haddii lagaa shaqaaleeyo waaxdan oo mar dambe aad ogaatid in maamulahaagu ay tahay qof haween ah? maalin maalmaha ka mid a waxaan xanuustay aabahay, waxaana la keenay xaruntii aan ka shaqaynaynay si loogu dabiibo, wuxuuna dhakhtarku ii sheegay inuu qabo aabahay xanuun wadnaha ah. 5 ilaa 6 maalmood kadib waa uu dhintay. waqtigaas wixii ka dambeeyey waan aadi waayey inaan ka shaqeeyo qaybtii aan ka shaqaynayay, xataa waan awoodi waayey inaan ka soo agdhowaado. waan diiday inaan aado, waxaan rabaa in aan mar kasta la joogo, habeenkii oo dhan isaga ayaan la joogay. شيء غريب انه يكون حكيمة قسم تكون واحدة بنت او واحدة ست، تكون هي مسؤولة عن قسم بيكون فيه بنات وشباب. كلي احمد، اول ما اجيت هنا على القسم شو حسيت لما عرفت انه wuxuu noqday macalin balse horaantii beeraley ayuu ahaa, haddase wuu tabargabay. bishii julay sanadkii hore qarax gilgile ayaa ka dhacay azay gurigeeda dhabarkiisa. hooyada iyo aabahay waxay ku dhaawacmeen qaraxa, waxaana xusuustaa waqtiyadii ay duqeymuhu dhacayeen. waa uu ii soo wacay, waxa uu ii sheegay ase qarax ayaa dhacay. markaan gurigii imaaday meel kasta dhiig ayaa daadsan. haa, waan xasuustaa, waana hurday, waana soo kacay, balse indhahaygu waxa aan dhiig ahayn way qaban waayeen. wixii xigay aan ogaaday wuxuu ahaa anigoo isbitaalka ku jira aadna u xanuunsanaya. waxaan u malaynayay dhammaanteen xitaa aniga in aan dhimanayo, sababtoo ah
إلى وقت يدي دقالدا حتى هالوقتي فسح ما نهلين سيانو عبرو سيدا أن دريمو يو يو دباتدا نغو هبستي غزة ما أهان ميل هميله ما أهان ميل آن جعلهاي إنا نلوشي دو دان كوقاتو وحان أمالينا يا إنا إتهاي ميل مروغدا يو حالة داحون صاحب الله آدي تان كبدا وحي إيه هايد مهم مركزتو عن مروغو يو أوركو تالة دريمو وحان قلبي جيغا كغساري تري وحيابها نلوشي دو لديغا كوة وحان أهل كاسكيهلي تري فكرة دو واناكسن يو فرفرعوني رنتي بدو وحي إقلين ترتي رجو واناكسن وطاي دا وضيال واربحن تاس أيها قودهان وقودن بيسي واركيني في دنماد كلا سعتين تيفيقا السيانة حرونتا وكليها مقالة نيروبي واركا وحين لسعسيني سياني وعنا عبد الرحمن يوسف انتان واركا واركا حيقا دمها وضا وكل مدونة وحيدين كغتقا يا سيدا سيانة بدقليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.